بسم الله الرحمن الرحيم داوديال ان ولكن عبدجليل عثمان يوتيوب كان وا يوتيوب كي عبدجليل عثمان سمو ان دوانتان وانو كلا مشغولني هلكان كمان كلمن بل سمو قال كان كوبن وحان ربا ان ان كغه هادلا ان ميد كميدا نولش داتكا عاديغا لكن اي تاهي ان انغا هدي ان سومالينا سي كلا ورغنا دنيدو حا جيرتا قف بلشاويه ام واحد افكي قلادو يخان اكستروفرت يو قف انتروفرت او افغاون بركو حلا يابا ان دبعا واحد صورتا ان او غريغا كو جوغو قف انتروفرت اما با داتكا افكا غاوان حلا يابا اناد اركتي قف ان برشد سو دخ غلين ان جعلين او تليفون كو هادلو ان جعلين ان او حفلها كخيب غلو ان جعلين ان او دد لا ساحدو غريغا aan jeclayn in uu meelaha social event-iga ka qayb galin waxa laga yaabaa in qofka noocaas aan u qaadanay inuu yahay qof aqdudaysan qof stress high qof dhibaato oo social phobia ama bulshada cabsi ka qaba ama qof qajilad badan aan u aragno oo laga yaabaa in qofkii oo noloshiisa isagu ay caadi tahay oo aan wax dhibaato soo arkin oo happy ah oo shaqeysto oo nool aan inaga uqdad ku ridna dabcan qaabkan oo adeegsan ereyada iyo siyaabaha aan ula dhaqanno iyo waxyaabaha isaga aanu jeclayn aan ku riixna marka muqaalkan kaan waxaan jeclahay dad aan aniga ku jira oo walaa kaana dadka introvertka oo jecel in iyaga lafahooda ay waqti wada qaataan oo iyaga waqti gelin naftooda oo aan ka helin meelaha bulshada ah oo aan ka helin meelaha xafladaha ay dadku isugu yimaadaan oo aan ka helin in telefoonada lagu soo waco marka muqaalkan kooban daawadayaal waxaan rabaa in wax yar kiif tiimiyo ama aan ka sheego nolosha dadka introvertka insha Allah muqaal dambe ayaan kaga hadli doonaa dabeecadaha iyo xaqiiqooyinka ay tahay inaad ka ogaato dadka extrovertka ee bulshaawiga balse dadkan dhibanayaasha ah ee aan aniguba ku jiro introvertka iyo waxyaabaha ay bulshada kaga duwan yihiin ayaan jeclahay inaan muqaalkan kooban kaga hadlo marka dabcan waa wax dabiici ah in qofku introvert noqdo oo dhammaantiin bini'aadamka ayaaba u wada abuuran laakiin waxaa wax laga xumaadaa oo laga yaabo in xaaladda ay ugu sii darta in qofkii isaga oo introvert amaba afgaabne u dhashay aan innaga riixna hadii aan Soomaalinahay dhaqankiisa aan ku riixna dabeecadiisa aan ku riixna oo aan markii dambe qofkii de isaga guilty soo arko oo laga yaabo markii ugu dambeyntii uu isla hadlo marka les muqaalka aan eegna bal waxaan eegayna sagaal xaqiiqo oo ay tahay inaan ku ogaano nolosha dabiiciga ah ee asalka ah ee ay ku nool yihiin dadka introvertka ama dadka loo yaqaan dadka afka gaaban ee iyaga inaa piskeen oo iyaga tamar isii marka ay kargood joogan ee ay guriga ku nagaadaan ee goobaha waxbarashada ay ka soo baxaan bal dabeecadaha ay dadkan leeyihiin iyo sida ay tahay in aan ula dhaqan ayaan daawada muqaalkan ku eegi doonaa insha Allah hadii aad ka heshay dabcan ama aad ka mid tahay dadkaas introvertka nala wadaag waxyaabaha dhibsatay inta ugu badan ee ay kugu sameeyeen dadka extrovertka ama dadka bulshaawiga ana dabcan waxaan ka mid ah dadkaas introvertka laakiin waxyaabo badan aan jiray in qof telefoon igu soo waco waxaan ka jeclahay in qofku uu text ii soo diro friend ii soo diro oo ugu dhaha like waxaas xageen dhigtay ama waxaas si saasmiya badalka qofku isoo celay weydiin lahaa qalinka xaguu yaala adiga qof text kareen kara waxa xageed dhigtaa ama wax sidee yihiin ayaa laga yaabaa inaad wacdo marka dadka introvertka ama jecla telefoonada tirada badan ma jecla in meelaha socialka ah loogu yeero marka bal sagaalkan dabci ama sagaalkan dhaqan aan eegna aan u baahanahay inaan ka ogaano nolosha dadka afka gaaban ama afka qalaad loo yaqaano introvertka en sida aanu inaga u haysano ka Soomaali ahaan dadka introvertka ah ma ahan dad qajiraad badan maadaama ay yihiin dad aamus badan waxaa loo maleeyaa in ay yihiin dad qajiraad badan oo daama dad xishood badan ama dad laga yaaba in ay walwal ka qabaan waxyaabo loo yaqaan social anxiety ama dad ka cabsada bulshada oo social phobia balse dhammaan waxaas ma ahan oo iyaga waxaa xiiso geliya
in ay kaligood ahaadaan dad ma ahan oo bulshada ay dhibaato u geysata ama dad isla hadla stress haya ma ahan sidaada ayay habi ku yihiin sida ayaynu ku abuuran yihiin oo ay jecel yihiin in loola dhaqmo arinta labaad ay tahay in aanu ogaano ee aanu ku ogaano dadka introvertka ama dadka afka gaaban af Soomaaliga sida kale hadii aanu u dhigin dadka afka gaaban ee aanu ku xishmeyna ay tahay ee ma lahan saaxiibo tiro badan dadka afka gaaban ma ahan kuwa leh saaxiibo badan waxay leeyihiin amaba ay jecel yihiin inay lahaadaan tiro yar oo saaxiibo ah isla markaana xiriirkooda uu daacad yahay oona daacad ah oo ay aamini karaan arrimahooda ay ku aamini karaan dadka afka gaaban iyaga ayaa doorta sidoo kale saaxiibadooda waxayna jecel yihiin in dad dabcigooda fahma kaliya oo iyaga dareenkooda fahmaya isla markaana u hagar baxa ay la yeeshaan marka qofka introvertka ah amaba waxa loo yaqaan dadka afka gaaban isaga oo aan social ahayn oo aan asxaab lahayn hadii ay aragto macnaheedu ma aha qofkan inuu yahay qof dabiic xun waxa laga yaabaa in sidaasi uu tamar ka helo waana dabeecadda labaad ay leeyihiin dadka afka gaaban ama dadka loo yaqaan introversion loo yaqaan introversion iyaga aan bulshada aan sida zaidka ah ugu dhexmelmin dabeecadda kale ay tahay inaan ogaano ee aan ku ogaano dadkan waxay tahay waa dad hal abuur leh dabcan waxyaabaha aan u baahanahay inaan ku ogaano dadkan aan ku xishmeyn inay yihiin dad hal abuur leh oo wax soo saar isla markaana jecel in marka ay kaligood yihiin hal abuur sameeyaan ama wax soo saar ay sameeyaan waxay jecel yihiin in shaqooyinka ay qabtaan iyaga oo kaligood ah waxay jecel yihiin sidoo kale in ay sameeyaan hal abuur ama ay wax ixtiraaqaan marka ay kaligood yihiin oo ay iyaga qol ku jiraan ama iyaga ay gurigooda ku xiran yihiin waana dad jecel naqshada jinta waxay sidoo kale jecel yihiin farshaxanka ay aad u jecel yihiin iyo qorista dabcanba marka dadkan waa dad dhinaca kale hadii laga eego bulshada waxtar u leh waa dad hal abuur wanaagsan leh sabab la xiriira in aanay bulshada ku dhex milmin ayaanay ku gaareen arintaasi waxyaaba kale xisaab badan waxa ay tahay dadka afka gaaban introvertka afka qalad u yaqaan ay leeyihiin ee u gaarka waxay tahay oo aan ogaana ay muhiim tahay iyaga waxa ay firfircooni ka helaan in ay kaligood noqdaan ama in ay kaligood ahaadaan tani waa dabeecadda saddexaad ee dadkaasi waxa laga yaabaa annaga in dadka qaar aan idhaahde in ay firfircooni ka helaan in asxaab badan ay isku hareereeyaan ama asxaab badan ay dibadda wada aadaan oo ay soo wada qaxweeyaan oo ay meelaha soo fadhiisan oo ay ciyaaro soo wada daawadaan ama ay filmaan soo daawadaan laakiin dadkan iyaga taa waa ay ka duwan yihiin waxay firfircoon yihiin marka ay kaligood yihiin waxayna dareemaan daal marka ay ku hareereysan yihiin dad buuq badan bal adi ka waran qof cajis iyo daal dareemaya marka uu bulshada ku dhex jira bal qofkaas sidee ayaad ula noolaan lahayd amaba sidee ayaad adigu u darsi lahayd dadka afka gaaban ma jecla fadhi ku dirirka iyo goobaha muusikada iyo sidoo kale meelaha buuqu badan waxayna neceb yihiin goobaha ay bulshada isugu timaado ee sawaxanka badan leh sida xafladaha aroosyada haddii lagu qasbo in ay xafladahaasi xaadiraan ma jecla hor ma ahaba dad u sameysan in ay xafladaha xaadiraan oo goobaha noocaasi ay tagaan laakiin haddiiba lagu qasbo waxay jecel yihiin sida ugu raqsiyaha badan ay xafladahaasi isaga faaruqan amaba ay ka tagaan marka waxa ay firfircooni dheeraad ah ka helaan amaba tamar ay ka helaan marka ay kaligood yihiin sidoo kale waxyaabaha kale ee mararka qaarkood ay tahay inaanu muhiim aan u aragno waxaa ka mid a in dadkan inkasta oo ay yihiin dad iyaga tamar ka hela inay kaligood noolaadaan haddana waxay u baahan yihiin dad yar oo iyaga dabcigooda fahmo tusaale ahaan qof isna afgaaban oo introvert ah oo aan ku mashquulaynin oo aan mashquulinaynin oo aanan dhibsanaynin for example in maanta dhan qofka iskala kaa joogo dadkaas noocaan ah ee dabeecaddan afka gaaban leh ma jecla in qof marti ah amaba qof kale uu maanta dhan la joogo 24 saac laakiin waxaa jecel yihiin qof introvert ah oo iyaga la dabci ah inuu wax yar la joogo maalintii saacado kooban kadib uu qofkaa ka faaruqo marka waxyaaba dabeecadan waxay tusinaysaa sidoo kale in ay yihiin bin aadan u baahan in qof kale ee fahma noloshiisa ay ku jiraan arrinta kale ee cajiibka waxay tahay ee shanaad
aan rabnay inaan ku ogaano dadkan afka gaaban ee introvert kale oo yaqaan in ay yihiin dad dhageysiga ku wanaagsan kama helaan sheekooyinka luuxda leh ee macna darada leh ee aan xiisaha lahayn hadii uu dhibaato ku haysto ama hadii ay jiraan wax ku dhibaya noloshaada waa dadka ugu wanaagsan ee aad u sheegan kartid dhibaatooyinka waayo waxay yihiin kuwa iyagu markasta dhageysiga ku fiican waana dadka ku wanaagsan dhinaca talabixinta iyo in ay dajiyaan dadka isku buuqsan iyo dadka dhibaatooyinka nolosha kala duwan ee noocyada kala duwan la soo dareysta marka waa dad dhageysiga iyo talabixinta sidoo kale dhinaca nolosha ku wanaagsan waxa dabciga lixaad ay tahay inaan ku ogaano dadkan afka gaaban waxay tahay ma ahan dad niyad jabsan dadkeena caadiga ah ee bulshaawiga ah ee nolosha dadka badan la soo dhaqmay ama jecel in nolosha ay farxad ka helaan ama ay firfircooni ka helaan in ay bulshada la joogaan waxa laga yaabaa inaan u aragno qofkan introvertka ah ee afka gaaban in uu yahay qof niyad jabsan waxa qada ay tahay in aan waxyaabaha qada waxay tahay in aan marka qofkan u aragno in uu yahay qof niyad jabsan nolosha maybe murugaysan dhibaatooyin family haysta dhibaatooyin dhaqaale haysta dhibaatooyin nafsiyan haysta laakiin qofkan ma aha qof niyad jabsan qofkan sidan uu yahay ayuu u abuurin yahay bini aadam ilaah uu abuur u yahay ee uu complete ku yahay ee ay tahay inaad ku xishmeysa ma aha qofkan hadii isagoo aan kula hadlayn maybe telefoonkiisa ku mashquulsan maybe noloshiisa kale isaga mashquulsan maybe shaqeesto shaqadiisa wixii isku mashquulsan inaad u aragto ee aanan hadlaynin ee aan bulshada soo dhexgelinin ee aan telefoonka qabanin inaad u aragto in qofkan uu yahay qof meel un kan niyad jabsan waana arrin xaqiiqo ah tani because marar badan ayay dhacdaa in qofku uu ku arko in adiga oo af gaaban ee noloshaada noocaan interactionka dadka kamida in qofkan uu isdhaa oo yaa qofkan malaha uu niyad jabsan yahay oo malaha dhibaato qoys uu yahay oo uu ku dhaha okay maxan ka caay waxba iga caawinayday sidaan ka abuuranahay sida igu daa marka sida ay taxaqad waxay tahay in ay yihiin dad iyaga sidooduba aanu niyad jabsaneen waxay iyagu jecel yihiin in ay qolku isku xiraan in ay kaligood ahaadaan waxa ay rabaan sidoo kale in ay jawi degan qaataan in ay naftooda waqti la qaataan marka ay kaligood yihiin ayay helaan sida aan hore ku sheegay tamar badan iyo firfircooni iyo nashaad ay wax ku qabsadaan iyo in ay wax ku curiyaan intuba dadka afka gaaban waxay la yaabaan marka ay ogaadaan in dadka xiisee karnimadooda loo fasiray in ay yihiin dad kibir badan amaba aamusan arrinta kale ee laga yaabo in marar badan ay naga maleeyaan dadka naga soo horjeeda extrovertka amaba dadka bulshaawiga ah waxay tahay in ay noo maleeyaan inaan nahay dad kibir badan oo aan bulshada ku dhex milmin oo standard u go'an leh yeah of course standard no go'an u leenahay laakiin ma aha dadka introvertka dad kibir badan ma aha noloshooda waxay noqon karaan kuwa aamusan oo xirxiran waana adag tahay in la fahmo waxa ay ka fikirayaan marar badan tani waxay keeni kartaa in loo arko inay yihiin dad isla weyn marar badan oo kibir badan oo bulshada aan ku dhex milmin waxa muhiim ah inaad fahanto in qofka afka gaaban uu u baahan yahay in marka hore uu si fiican ku barto ka hor inta uusan ku furfurmin tani waa xaqiiqo waa qofkan inta aanu ku furfurmin waa inuu ku bartaa dadka afka gaaban ama aan ka soo sheekeynay ma aha dad si degdeg ah dadka ugu furfurmo qofkan waxa laga yaabaa in bilooyin iyo sanado ay ku qaadato inuu ku furfurmo because dareenkiisa ma siinaayo in qof aad maanta isbaratayn ama shalay isbaratayn ama sanad isbaratayn it takes time in qofkan u furfurmo it takes time in qofkan fahmo waana in dareenkiisa uu soo jiita ee uu ogolaado in qofkan bulshaawiga ah ugu yaraan ay jiraan wax uu isaga ka xiiseynayo tusaale camal in qofkan uu ku ixtiraamo oo uu arko in automatic uu ku fahmo oo dhaho qofkan waa qof introvert ah waa inaan si isku xishmeyna tusaale camal qofka hadii aad ku cazuunta xaflad ee uu ku cudur daarto macnaheedu maaha in qofkan aanu habi kugu ahayn macnaheedu maaha in qofkan ku cuqdeysan waxa ay tahay in qofkan standardkiisa ay sidaa tahay oo uu jecel yahay in uu isaga keligii noolaado oo uu jecel yahay in isaga keligiis just maybe enjoy his own like isaga companies inuu isaga raaxaysto marka ma aha dad kibir badan noloshana ma ku wanaagsana dhinaca kibirka marka waxay jecel yihiin in kaligood ay waqti qaataan waxay jecel yihiin sidoo kale in xafladaha iyo waxyaabahaasi aadan ku buush gareyn inay kala qayb galaan arrinta kale ee ay tahay ee taa kasoo horjeeda waxay tahay sidoo kale ee toddobaad ee dadka sideedaad aan iraahday ee dadkan in aanu ku ogaano ay tahay ma ahan dad kalsooni darro ay hayso
qalad kale ayaa laga aaminsan yahay dadkan ee dabciiga afgaabnida ah maadaama ay aamusan yihiin waxa loo arkaa marar badan inay yihiin dad kalsooni darro ay hayso tani waxay dhibaato ku tahay caruurta leh dabciiga ee afgaabnida loogu qasbo sidoo kale ama lagu qasbo in ay bulshada dhexgalaan oo isdhexgal ay sameeyaan waxa kale oo waalidiinta ay u maleeyaan in ay taasi xal u tahay caruurtan in ay yihiin kuwa khajilaad badan oo bulshada ka baqay marka dadkan kalsooni darro ma haysa sidan ayayna iyaga laftirkooda ay noloshooda u arkaan inay xal ugu jirto ama ay u arkaan in ay ku yihiin dad dhameystiran oo dabcan de xaqada waana dad sidaa ku dhameystiran waxyaabaha kale some tricks aa jira marka waan jeclaa inaan si qaasa dadka introvertka ah aan ugula taliya dee ama ay tahay in ay aad ka ogaataan noloshooda maadaama aan dadka aan ka mid ahay dabcigaan anu ma afgaabni waa qofkaas sida u hadlayahay shaqadayduba inaan hadlo laakiin waxaan leeyahay dabeecadaha introvertka waxaan xiiseeyaa inaan keligay ahaado waqtigayga ugu badan waan jeclaa inaan ehelkay asxaabta aan waqti la qaato laakiin waxaan jeclaa in waqtiga ugu yar ugu gaaban aan dadka la qaato waxay farxad geliyay amaba aan tamar ka helaa marka aan keligay ahaa marka aan keligay ahaa wax kasta ayaan sameyn karaa inaan wax qoro ayaan jeclahay inaan maybe music iska dhageysto inaan anigu waxaan jeclahay markaas inaan qorshooyinka nolosha hadafyada nolosha aan dejisto qof kasta oo introvertna sidaas ayuu habi ku yahay wuxuu jecel yahay in uu keligiis nolosha dejiyo in uu mustaqbalkiis isaga gacantiisa ku qorto in uu raaco wixii u deganaa laakiin waa wax dhinaca kale ka gedisan oo dadka extrovertka ee iyaga bulshaawiga waxay jecel yihiin in xafladaha ay qofkii ay arkaan xaflad isaga raacaan habeenka meesha ay arkaan iska seexdaan maybe social aroosyada ka qayb galaan kulamada ka qayb galaan dadkana waa dhinaca kale waa qofka dabciga afgaabnida leh intaas wuu kasoo horjeedaa ma jecla inuu aroosyada keligii loo kaxeeyo waana wax caadi ah uu habi ku yahay marka some tricks aa jira asxaab badan ma badna horta dadka aan la kulmay ee soomaaliga ah dabcan way jiraan dad badan oo soomaali ah adba inaad ka mid tahay laga yaabo commentiga ayaad igu reebi doontaa jawaabtaada dad badan oo soomaali ah ayaa laga yaabaa inay isdhahaan maxaan sideen kaga baxsadaa dadkan extrovertka ama dadkan bulshaawiga waxyaaba triki waxaa ka mid a inaan telefoonka waxaanu xiiseynaa in telefoonka sidaan hore ku sheegay blog ku sheegay inaan telefoonka nagala soo wicin like hadii dhisno images aana jirin waxaan jecelnahay in qofka uu message noo soo diro wilraada inaan message aqbalna beddelkii aan call qofka ka qaban lahayn waxaa laga yaaba anagoo dadka noocaana iyaga oo aan wax mashquul ahayn oo keligooda guriga fursad haysta in aanay telefoon kaa qabinna laga yaaba micnaha ma ahan inay xumaan ku hayaan waxay tahay dano fiilin aa telefoon ma dareemayaan like inay telefoon qabtaan xiisahaas ma haystaan like charger full charger ma ahan waxa marka tamarta siin kara waxaa waaye inay keligood ay ahaadaan oo aad farin usoo dirto waxyaabaha kale waxaa ka mid a qofka telefoonka markaa ku soo waca ka qabata waxaa laga yaaba qofka introvertka ay afka gaabnida u dhasho inuu ku dhahaa sorry batriga iga damaay yaa qof haduu ku dhaha batriga iga damaay oo telefoonkana ka qabta waxaad filan kartaa daqiiqada xigta in telefoonka uu hawada ka baxo waxaa laga yaaba qofkaas in uu telefoonka flight mode saaro inuu telefoon kaa qabtay maybe inuu kugu eegan waayey maybe soo xiriirkii idin ka dhexay awgii kadibna qofkii uu flight mode telefoonka saaray telefoonka duu flight mode saaray micnaha waxay tahay koolkii uu dhacay oo khalaas dee hawadu ka baxay trikyada ay adeegsadaan dadkaas ayay ka mid tahay old ringtone in telefoonka ay ku xirtaan oo meelaha socialka markaad fariisataan qofka si uu usoo baxo oo tamar usoo qaato maybe suuligii meelaha ama meel yaro degan u aado waxa laga yaabaa qofkii inuu old ringtone telefoonka uu ku xirto kadib lumber fake uu ku xirto kadib hooye hooye usoo baxay dhid hooye soo dhacday telefonka telefonka haduu soo dhacday qof of course qofka telefonka haduu kusoo dhacay banaanka u baxay dee xaq wuxuu leeyay telefonkiis inuu qabsado waxyaabaa trikiga ay adeegsadaan dadka ayay ka mid tahay dadka nolosha noocaas leh cajiibka ah waxyaabaha kale ee ay trikiga ay adeegsadaan waxaa ka mid a in qofka markuu banaanka aaday outdoors meelahaas aaday uu okiyaalo iyo covid xirto inkastoo hadda xitaa covid-19 awgii ay soo baxeen face maska qofkan marka maba garan kartid ba qofda okiyaalo xiran oo af face maska xiran koofiyad xiran
maba garan kartaa siyaabaha suuq ay ku dhex maran ay ka mid tahay dadka ayagu iska ilaalinaya in qof garanay ama qof ay asxaab yihiin wadada uu kula kulmo uu istaajiyo too much af Soomaali badan si ay kaga baxsadaan waxyaabaha waxay ka mid tahay sidoo kale ay dadka kaga baxsadaan covid iyo in ay qofku u xirto covid xirnaa oo kale u xirnaa face maskina u xirnaa khalas qofka maba garan kartid ma garanaysa muqaalkan kooban intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan kaga hadlaynay nolosha dadka afgaabnida u dhashay ee bini'aadamka caadiga ah ee ka gadisan ama ka soo horjeeda dadka bulshaawiga ah marka dabcan adigu ma dadka bulshaawiga ayaad ku jirtaa daawadaha barnaamijkan daawanaya ama dhageysanay ama waxaad ku jirtaa dadka afka gaaban ee introversionka ah ee kaligood jecel in ay noolaadaan kaligood jecel in ay naftooda waqti siiyaan ee tamarta ka hela in ay kaligood noolaan fadlan aragtidaada muuqaalka hoose ee ama qaybta commenting noogu reeb iyo waxyaabaha aanu ka tagnay aad jeclaan lahayd in ay kugu xishmeeyaan dadka bulshaawiga ah extrovertka inay nagu xishmeeyaan haddii aanu nahay dadka introvertka ah waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan fadlan asxaabtaada la wadaag dadka extrovertka ah muuqaalkooda insha allah muuqaalka dambe ayaan kaga hadli doonaa aad u mahadsantiin waa aniga Cabdijaliil Cusmaan oo idin la kulantay dambe xiisale nabad geliyo